marka intaan su'aalaha ku weydiirin garyaqaan walaalkay qaaliga wiil soomaali ku soco garyaqaan waa taageertaa waa ku taageeraa waa kaasa abiyaad horta waa mahadsan tihiin madashana waa salaamayaa ragga mas-uuliyiinta ah jooga iyo dhammaan dadweynaha hoos naga daawanaya aniga waxaan qabaa waa shortcut waxaygu mana jeclina hadalkan kusii dheereeya waqti waa ciriiriya dartiis ninkan saddex qodobaan rabaa odagaa inaan horta kala hadlo saddexda qodobu mid waa kula talinayaa midna waa weydiinayaa midna waxaan rabaa inaan ku booriyo ama ku dhiirigeliyo mid inaan weydiiyo xoogaa waan inkastoo xoogaa ka afeefateen haddana diintay soo galaysaa laakiin waa qodob ah oo aniga xoogaa iila damqay ama isaga garaadyara ha noqoto ama wax markaas adiga inuusan wax ka fahamsanayn ha noqoto mid ah in uu yidhi dalkeenni markaan joogay ragga iyo dumarku difference ay ahaayeen oo dumarku konton ay ahaayeen ragguna boqol ayay ahaayeen marka taa inuu macnahay ninkani uusan aaminsanayn laak aayadda nisa ayay xoogaa ila noqotay taas waa su-aalaan ka qabaa midda ah mataqaana aan ku boorinayana waxa weeye dalkeenna oo maantay qof hadalkiisu meel gaarayo oo luuqad internationala ku hadli kara uusan jirin ayuu bablika usoo fadhiistay inuu difaaco u hadlo mataqaan wixii jirana bannaanka soo dhigo ayuu u istaagay asagoo khatar ka wajihi karto oo noloshiisa halis ku geli karto dal maaragta cadowa dadka dhan u gadan yihiin waqti badan mataqaana cadaawad naga dhexaysay ayuu u bareeday taa waa ku boorinaya waa geesi geesi dhalay waa niwadani ah annaga mataqaana dhalinyaro ahaan qabiilka waa ku yara kaftanaa laakiin qof kastaa dalkiisa waa jecelya inuu hagaago uu ku raaxaysto uu mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa uu dhalinyarada ku dhiirigeliyana wuu jecelya taas waa ku dhiirigelinayaa waanu ku mahadsan yahay qof kastoo soomaaliyah waajib ku tahay inuu ku dhiirigeliyo kuna garab istaago qodobka ah aan kala talinayo qodobka aan kala talinaya waxa weeye meeshani waa media waxaa ku jira qof waalan waxaa ku jira qof argagixiso ah waxaa ku jira qof aqoonyahana waxaa qof walbaa ku jira ma qanci kartid bulshada halkan ku jirta oo mediahan soo gashay haddaad tiraahdid everybody kaste jawaabaan siinaya ama sharciga la hortegaya adiga ayaa ku wareeraya wixii ku muhiima oo aada isleedahay waa macquul qofkani waa wax in laga qanciyo u baahan bulshada micnaha ka qanci wixii aan ka gudbi kartid oo adiga caqabad kugu kalifaysa inaad bablig usoo istaagtid oo aad qancisid dadkana inaad ka qancisid wixii aan u baahnayn oo nin meel kaa soo caayay iyo qof adiga fiis kugu raadinaya iyo qof wax kaa dhex arkay iyo qof micnihii aan wax macnaha weyn ka hadlay inaad juhdi intaa la egelisid oo macnaha looyarra lacag kaaga baxdo qarash isku gelisid yuroniirid waxay u baahan tahay kaliya inaad kilib soo duubtid inaad qof muslima taa caddaysid wixii qalad kaa dhacana ee qaladkaas ahaayeen yuroniid inaad inay waqtiga nuucaasa sida aniga aaminsan anigu aqoonyahana aa kuma lihi laakiin nin waaya aragaa ahay oo waqti badan qurbana soo maray dalkiina kasoo shaqeeyey mataqaan waddankaana u joogana fahanka haysta marka waa dareemi karaa qof markaa maanta dacweynaysid oo waxyaala media ka dhaca weliba ku dacweynaysid kiisas ka adagaa jira oo crime ah oo dilal ah oo burcadnimo ah oo argixiso ah oo dhibaatooyin ahaa u yaala so media layga soo caayay something like aniga waa talagareeyey lawyer waa kala tashaday wuxuu kuleeyihin micnihii dekayskan inuu maxkamad taga it will take like 15 years to 5 years marka waxaan ka haystaa xoogaa fahanaan ka haystaa dhankaas marka waxaan aaminsanaa wixii aa ka gudbi kartid tala ahaan waxaan kugu sii lahaa walaal qaali anoo kuusoo koobaya hadalka inaad ka gudubtid wixii laga gudbi karo oo adiga aad dhibaato kugu ahayn ama weerar aan laguu ahayn gurigaaga la hortaagnayn ama dad maanta kuu dhaaranayo media kuu taagan qoryo kuugu dhaaranaya aysan jirin inaad ka gudubtid oo aadan qof damage ama sharcigiisa ama noloshiisa aadan u geysan ee aa ka laandheeraysid intaasaan kugu soo koobaya griqan griqan aad u umaadsan yahay waxaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad walaalkii griqan uu ka dhawaaj waa nin rag saas uga hadlaa aad oo maasdaa marka si sharfan waan aaminsanahay walaalkii in inta ilaahay uu ku sheegay qur-aanka marka dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo markay imaato sida qur-aanka lagu sheegay si ka baxsan oo aan aaminsanahay habaan ata horta ma jirto wixii hadal xanaf ah oo fakaday oo qalad dhacay ilaah naga cafiyaa leenahay taas waxaa rabaa meeshana uga baxo qodobka ugu dambeeya oo talada ah walaalkii aad ugu mahadsan yahay run ahaantii talaabo sharciga ah oo aan qaaday
هل مذا كلفت بس ما هن عدادس يبوق يوحد شيء ما هن قف كدل كان أجوجنو قريقان وأجي هاي مركي مقال أما كومنت لصوت يقو قف ك نفس ديسة دلوا هنجبو and threat أو توصل هذا عدو طلاب شرعي أكو بنان أو أتى إنا قادد قف كالسببي أما مسكح لي ذكر دمبي هذا مثلاً أي جي لمان أنت أنا مراكن بجوكتوا أجنعي لما قف تي قاري صارن تاي قف بستالة دي وحبت دفرة قف كديلو بحصدان لما دي قاري صارن بسكسيا لا حكومة اللي بدينا بدي لاقشين أي اللي هي ما دام هالقف كليه ورصاص دفري مركز دت كان كل مراكن كانوا جوجنا أجنع مركز قرين قبسين يصير كونسلتيشن وحلي رادا جرو عدمي أصابن دي جسا وحلاي ذا السيرة سحودين حرية القول قوامد وقف كو حر بوشيك كرا قمريا عبتي والا ديه كرا والا صوب بندي كرا واحد ديبا مجرد لكن هدي عرمي لصوب بندي هذا دل كان دد قمريا عبا جرو قف كاس قمريا عبو بناكاس كتاياجن نفس ديسة ده هلس جلسي اكشن كاس اسمي اوغيس هدي طلابو ان لغا قادا مركة تاس ايا كلفتي هرطا ان طلابو ده شرعيقا هل ميت كلنا وقدرسان لها ان هذا حالنا وين هرتو طلبة شرعية عنك قادني كاسن وان سومالي أتودي ما جيت اسم روالك أنا كشيعو and إن أمدي لقى بين شيعو لب برصدو وحبا بارا أو لفت كذا قلنا أيه حيوان نوع عزوك النمرة على صفر لستة سومال كابوي قفنا أطبرا عنا ذلك يقرا يقرا الله تأسر بيسنا وسوق غريغان وماسين أي أوكي سؤاله هرتو هذا يبلغون عيان سؤالهم كودي أيه وكاش دقيقة يا والو وكاش دقيقة يقرا الله ونادر هل تلا مرارو بسوا عطسنا يعني قررت ساقو انو هيا دان رانيار تصوماليان ناي قفك بلوانا كالاقا ما عيبتونا انو قررت مركوري انا دار دا تري خلاط بايقر دعي قف اسلامان هاي قررت عفس باكا دلبانيا نقرر قانو قان قرطافيا انو كسورة بدن باكا سوغا داي ميلا بدن قررت خلاط كوا دعا مرهداد قررتاي وادليا دور خلاط بايقر دعي دليل كيات كنتي وحاول بحال هاي دليل كان ربنا الدليل كي كنتنا تنيو عفية مسامح ولا القاد وابين آخر جابين هدول لكن أنا قش قاد نواي سادني يرسو مالي أنا عبك آخر ما ينو ولا لو صبوا كان يسك كانوا صاف كوا أي شيء أدرس كاقودر وداد ما هلا وعو نما كاسي توسع زور فريستا وهي أي تبان يان مركا وارك هنا إن الصوت راي يني معناه تحكوا سعوديين يني خلتكوا سعوديين صح عارف يعني ittaa umbaka usnaya igana raalo wana si salaamaya ee jeer respectiban ku haya riyagan st iyo wasiirka ba aad iyo aad baan si salaamaya wal qaal war garad oo ku salaamay allah ku qarameeyo nin raga taasi nin raga oo hadashay waa ku wataa mar walba inaad macaane soo dhow in st soo dhow walaalkii qaaliga my east inta aad si aanaba degaya in wax yar in kaysi tagaya aad oo maaya madaba de ani su'aalaha guud aan ka odaga iga jawaabay ina boss ka buuxiyo marabo dadkuna waa badan yihiin waa dareemi kara anoo ixtiraamaya dadka waa joogi kartaa aadadka joogtid ina kamid tahay waa joogi kartaa kaasa ma wayni jooga dad tradin jooga oo waa mahadsan hay oo ku baahan joog okay isti soo gal istin soo dhow walaalkii qaaliga horta niyo waalaikum waalaikum salaam buu horta dhalinyarada qof walba oo rabo walaalkii oo dadka caankan ka hadlaya oo rabo walaalkii inuu la hadlo kartay waa iimaanka diin qofkayga anay qof graduate soo ahay qof nabnaas naga dhexaysa ma jirto qof walba walaalkii waa waxaa jiro videoyo meelaha soo socdo wixii waa naga dhacsiisay waa ka hadashay waa qaadanay su'aashaas horta iga tagtay waxa waa marka su'aasha kale ugu soo xigta waxay tahay dad badan oo meen joogo oo isla degan tihiin oo dhalinyaro ah ba isqabsateen marka isqabsateen ma markii hore intaad buugga soo saarin ba isqabsateen dadkaan isdagaasheen ama markuu buuggii yimaadaba isdagaasheen su'aasha adoo ii soo gaabinayo su'aasha su'aal kale ku xigto kadib dhalinyarada kalen ku wareejinaya ku socod way AJ ee oo maasanta ay horta ilaahayna wakaa ugu maqlaa ummada Soomaalida wana maqashaa Soomaan arinka buuga buug markay qoreysid dhalinyaradu hadda u sheegaya buug markay qoreysid oo buugas uu yahay wax loo yaqaan memoir ama sheeko run ah qof alaali qofki buugas ku jiro waa in horta uu fiiriyo wixii aad ka qortay mugt sax AJ markaa su'aashiisa ku soo laabanaa buuga inta la qorin ka hor mu buuga bilaawday mise kadib buuga wuxuu bilaawday buuga markuu soo baxay kadib intuusan soo bixin uu drafting uu ahaa
dhalinyarada ee buuqayso buuggii waxaa iri draftigan akhriya waxbal waxbal markaas lama daabacaya publishing ma marin dhalinyaradii ayaga ka caajisay oo aan xitaa hal page akhrin waayay muddo sugay bil laba bil saddex bil hadda marka isdhaahay muxuu ahaa message u diray aan erinimihii waxa iga approve garaya ee magaciina saxda meesha kuma jiro laakiin waxaan ka hadlayaa sida u wada nooleen iyo wixii mugtay almuhim buuga markuu soo baxay buuqa xitaa weli ma bilaaban dhowr bil kadib ayuu buuqa bilaabay dhowrkaas bil kadib waxay noqotay aniga magaalada waa kasoo guuray meel kale degay nin mashquulsan diyaaradiis iska saaran iska socdo marba mar siyaarow mar Columbus Ohio gobolka gobol habeen habeen saasa u safraya mugtay hal mar le waxaa ka warhelayaa dhalinyaro soo kacday oo dhaheeso muxuu ahaa anaga anagoonan fasaxna ka qaadanin ayaa magaceena lagu soo qoray buuga buuq meeshaas ku bilaabay okay marka waxaan rabaa inaan idana wacdeeyo buuqa iyo arrintu waxay tahay aniga xitaa waa garan waayay hadda dadka xasuusto qof hadduu buuq ku qoro wax adiga aad diidan tahay oo aad isleedaa waa qalad waxaa xuquuq u leedahay inaad qofkaas dacweysid dhalinyaradii maadaama wax dacwo ah ama talaabo ay qaadi waayeen hadda taasa cadaysay waxa inay kaliya smearing iyo online iyo arrima noocaas oo kale marka la ku celinayaa buuqa bini aadina leeyahay buuga waa 300 iyo maazaad page waaye aad ay u tiro badan tahay editing fara badan uu maray sheekha aa soo qabatay sheekh cumar aad u fiican waaye waa qof wadaadda hadda waxaa ku arkaya baraha bulshada aad isdhihi kartidba qof dadkan hadda diinta dadkay kasii fogeynayaan nasteexada diinta lagu sheegayo waa kaas aniga waxaa isleeyahay sheekh cumar waa ka wada maqalnay si fiican u bayaamiyey sheekh cumar waa ku xumaay wuu naga tegay laakiin waxaan rabay inaan ka raali geliyo wuxuu yidhi messagea kuu soo diray inaan gooni kula hadlaa rabay wixii batay marka messageka maba fiirinba iyo dadkii ugu soo darsaday iyo waxyaabahaas isbuuc waxay ahayd aad iyo aad u mashquul badan marka wadaadka runaantii mar horena isla hadalnaa fiicneed taas marka waa ka raali gelinayaa wallaahi waxaan dareemayaa alxamdulilah naseexa dareemayaa aniga qof diintiisii ku adkaystay oo aan laga fogeynin oo aanan ka cararin oo aanan nicin oo yani aaminsan hadee dulaanka markaa fiirisid maalmaha wixii socday hadda waxyaaba ugu dambeeya ka hadlayn waxaa ka mid ah warbeenta iyo barbogaanka iyo dadkaan diinta ka riixaysaan dhaaf qambiyo cabi waa la soo dhigay ma cabi waxyaaba noocaas oo kale waa laga yaabaa dadka iimaankooda daciif uu yahay inay argagax galaan isaga cararaan ama muuqaalo ayagoo waashay ee soo duubaan waa laga yaabaa marka aniga waxaan leeyahay intaan oo adkaysi ah waxa u sabab ah waa loo mid soomaalinimada aan kusoo koray kusoo barbaaray iyo ummaddii aan kusoo dhex koray iyo diinteydaas islaamka bes marka sheekha maasha allah aan leeyahay waxaan jeclaan lahay dadka hadday dadka inay saas oo kale u hadlaan haddii bini aadin aan nahay waxaan hubaa qofka maanta ilaahay aan ahayn oo maanta dunidan ku nool qalad unuu ka dhacay gaf unuu ka dhacay qaarkood wakaasaa banaankaasi yeelaan youtubeya ku jiraan meel walbay ku jiraan qaarkoodna kuma jiraan marka wixii tooba ah iyo allabari qofka shaksigiis oga dhexba qofka asaa goonidiis u dugto asaa ilaahaygiis ku xiran adiga inaad alabitrka ahayd ama ku dhex jirtid qasab ma ahan marka sheekh waxaa rabay inaan runaantii aan u mahad celiyo waxaa mar kale ku adkeynayaa ururaalayaalow dadkan handadaada ka daaya dadka diinta ka riixaysaan ka daaya waxaan wax fiican maaha dad dhalinyaro soo koraya ku daawanayo qaab nasteexaysan oo walaalnimo ah qofka hadaa ani fiiri hadda tusaale ahaan ejey hal tusaale soo qaadin waa ogaa aada oo hadlaa ani hadda ma rabin inaan dagaal bilaabo isbuuc dhan inaad dagaal ku jiro muuqaal la soo duud muuqaal kale kasoo dawdo wallaahi qorsheyda ma ahayn haddii soomaalinimo wax loo xalinayo muslimnimo rulaalo waxbaa tabanaynaa na isku keenkeen baraha bulshada naga saar ilan baraha bulshada tuuga ku jirto wax ku jiro waxay yihiin ma ogin ma fahmi waa aqbali lahaa oo waxaa dhihi lahaa okay isku keenkeena lix qof toddoba qof waxay noqotaba sida hadda asadanayn oo kale ummadda wayna daawanaysaa laakiin afarteenaan maanta qolo ku jirnaa si walaaltinimo nimo soomaali muslima uda sheekaysanaynaa sheekada noocaas in lagu xalliyo oo laisu imaado waa la diidi aniga ma diidi waxaa rabaa soomaalida inaan u bayaamiyo meeshaan bara bulshada la dhahaa waa meel aad iyo aad u xun meel aad iyo aad u wasakaysan marka aniga soo galaay waa ogaay hal video waa soo tuuraa wax aan soomaalima ahayn iyo kama sheekeeyey waa run intaanan etoobiyaanka afaarihiisa gelin maraykana amaani jiray waa sax hadda u qiraaya ummadda war soo gala war soo carara war viisaha war inta waa ugu sheekeyn jiray dhalinyarada haddaa qiraaya dembina ma ah
waxaa islahaa fursadii ahayd shay dhalinyarada ahaa helaan qof halkan jaamacad ooga baxay ka shaqaystay guri ka gatay intaasaa dhalinyarada usoo bandhigi jiray hal mara filip sameeyey waa isbedelay maxaa keenay dalkii iyo qadiidiisi yaarkii cabdulaamasheekadiibatijoogtamarka waxaa ku qasbanahay ajadnii inaa bedelo xitaa lotrigii dhalinyarada ay ugu barteen inaa uga boodi waa ila socdo waa kuwaasaa daawanaya baab kalaa la galay marka aniga qof noocaasa ahay inta badan dhanka wanaagsan iyo baraarujinta iyo keliya waa muuqaaladeeda saddex sano ka hor tiktok markaa soo galaya dib ha u baaraan dhalinyarada taasay ku ogaan doonaa weligay gabar qaaban intaa soo dhigay ma cambaarin laba nin iseesato kama soo commenta gareen afaarahaas iyo baabkaas ma jiro marka sheekh ala sharafi karaama allaha siiyo waa idinka dhexbaxaya ajga dhalinyarada faraisku cabdul ku soco horta waa idin salaamaya niyo maanta dhan I've been patient maasha allah horta arrintii sheekh cumarna aad baan ugu riyaaqay nasteexadiisii hadalkii o dhan isagaa soo gabagabeeyey wixii aniga aan su'aalo watayna isagaaba su'aalahaas ka jawaabay ma fahanti nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waatuu nagu yidhi aldiina nasteexa soma diinta waa nasteexo waxaad arkaysaa qof aayado inta kuusoo daliisho haddana ku caynayo qofkaas kuuma nasteexen marka dadko dhanna adiga maaragtay somali caboy maskaxdooda dadka ma bedeli kartid dad badan oo waxaa jira inta aayad iyo xadiis kuusoo qaato oo si qaldan u fasiraaya dembi baad gashay waa toobad keentay toobaddana ilaahay baa iska leh soomaali ma lahan soomaali annaga maadaama aan walaalahayn tahay maaragtay aan walaalkiin tahay wixii waa naga qancisay qalad baa iga dhacay baa tiri qaladkiina waa saxay ma fahanti laakiin aniga talan ku siinayaa marka taladaa rabti inaan ku siiyo aniga hadda statekan waxaan ka shaqaynayay jaamacadda Ohio State University Extension countiga waa 88 county waay markaanan jaamacadda digriigeyga markaan qaatay digriigeygana waa international relations and diplomacy marka gaaladii sababtoo aniga waxaan represent garaynayay communitygii soomaalida shirarka markaan iskugu imaano su'aalo badan oo diini baa la iweydiin jiray oo diinta ah kama jawaabin sababtoo ah aniga shanteeda salaad waa tukadaa waa sunaystaa laakiin cilmi badan oo xagga diinta ah ma aqaani diinteennana ma ahan waxaan waan u malaynayaa ma ahan waa xadiis saxiixa inaad keentid hadda fiiri gaaladan sooma arag waxyaalaha khuraafaadka ah old testimony iyo new testimony I think saasaan u malaynaya saasaan u malaynaya diinteenna ma ahan qofka su'aasha markuu ku weydiiyo xadiis saxiixa qofkii ama aayad waa inaad soo dilidataa marka aniga marka maxaan samayn jiray wadaadada magaaladan kusoo xiri jiray wixii su'aalaha qabo bikaas haddaan idhahdo su'aasho aniga waa anaa ka jawaabaya bad baan galayaa sabogid marka walaalow talada aniga haddaan ku siinayaa waxay tahay haddii su'aal diini lagu weydiiyo magaaladaada nimanka wadaadada joogo niman badanoo waxaa jira oo scholar ah oo maaragtay maadigii iyo diintiina si fiican u yaqaano oo communityga ah ayaga ku xir wixii su'aalo ah oo diini ah bikaas maogtahay wax macno aan ahayn baad maogtahay khilaafka halkaasuu ka imaan karaa tan labaad aniga niyo aadan kugu mahadcelin nin ragaa tahay wallaahi sababtoo ah ninka ragga ah waa ninka inta bannaanka yimaado yidhaahda qalad baa iga dhacay waa toobad keenay ilaahay oo cafi shacabkii soomaalida inta hor yimaado yidhaahdo war qaladkaasaan galay waa toobad keenay dadka badanaa ma sameeyaan siduu hadda wadaadka maaragtay sheekh cumar murduuf noo sheegay wadaadkaana dhowr maroo life ku jiray baan soo fuulay waa nin maaragtay maasha allah ah oo aad u jecel dadka inuu nasteexeeyo marka aniga halkaasaan kaga baxayaa su'aalo badanaa dadka waxay isweydinayeen somali caboy waxaad leedahay laba weji weji aad kula hadashid gaalada iyo weji aad kula hadashid soomaalida ma fahanti tiina waad noo cadays ma fahanti waxaan in lagaa samaynayo middeeda kalena waxaa ogaataa cadow baad leedahay
ربنت مركا عدو قاقنا واحا تستي قفك هاد قديقة تهي مركا نيو غو هرو أسعو we support you أنيق إيجي واي سوقبتي ويرينيكي مارتي كابو وان سو سارايا لكن سؤالها انقبي انتو قبا نيد مارتي وذاتك مارتي كجوابي مركا أنا مر ربينا نكسو العليو dad badan ba ku jiro raba maartay inay waqti qaataan waqti badanna waa ku jirnay marka halkaas aan kaga baxaya waxaan ku leeyahay hore u soco I support you okay intaadan halan dhalinyarada soo gashay walaalkay keese naadirkay inaan xishmeeyo in umuleenay naaf dhigisaneysay wadaadkii iyo arintii aniga qolkayga marka timaadidaana inta koon hal mar soo dagala live xishmad oo aan waverna ku haya marka waxaan jeclaan lahaa inaa xishmeysid walaalka ay xishmeysid qolkana maaratay aan ilaalinno maaratay protokolkeeda wasiir uu bin wasiir sidoo kale to wasiir uu wasiir ku soo marka assalamu alaykum horta waad salaamaya walaalaha sharafta leh walaalka AJ Somali Cowboy Iftin Cabdi Iftin Abdul Kaysa Kaliisdule horta walaalayaal waxaanu meeshaan isugu nimaane waxa weeye inaanu sunastaheeno oo aanu waxa jiro walaalkeen Iftin Cabdin Iftin walaalaha Soomaaliyeed waxay ku haystaan iyo khaladaadkii ka dhacay inaanu xal u raadino anagu halkaan maanan u imaanin in walaalkeen aanu dab ku soo shidno inaanu mataqaana anagu wax wanaajin karna wax xalin karna inaanu xumaan dhinaca ka raadino maaha aniga shakhsi ahaan walaalkay Cabdi Iftin barnaamijkan waa laysoo invite gareeyay walaalkay AJ qeyr Allah siiyo walaalaha wanaagsan xagga cilmiyan iyo diiniyanba sida habdhaqanka wanaagsan u dooda buu invite gareeyay oo anigu aan ka mid ahay anigu shakhsi ahaan wasiir ahaan 15 su'aalood ayaan ku soo diyaarsaday laakiin su'aalahaygii waxaa xanibaaya mise hakin doona sida quruxda badan aad ma taqaanaayo aad u qiratay niyahow khaladkii ka dhacay su'aalaha aan soo diyaarsano dhammaanna waxay ku saleysnaayeen khaladaadkii walaalkay ka dhacay maadaama aad tiri khaladaadkii ka dhacay aad isku soo duubtay oo aad tiri kuwii hadday noqoto mataqaana qoraaladii hadday noqoto kuwa videoyaashii waxyaabihii badan oo buugaaga xataa aad ku qortay haddii aad tiri waan qirtay war khaladkii waa iga dhacay soomaaliya cafis baan idin weydiisanayaa hadda ilaahay subxaana wa tacaala inaan qof afayeen kaaga noqonayo ma leh salgaad qaadanaysa weysayso ilaahay horta gacmaha taag ilaahayna cafis weydiiso niyahow intaa markii laga soo tago su'aalahaygii halkaasay insha allah ku hakanayaan laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob kugu nasteexiyo walaalkay niyo labada qodob waxay yihiin qodobkood waxa weyn niyo xagga diinta ceeb ma ahan inaadan xaafidul diin inaan ahayn baa laga yaabaa aadan diintii kutaab ku xifdisanayn baa laga yaabaa magaaraha waa xafidsan yahay maasha allah okay marka aad meelaha doodaha aad tagto walaale oo xagga diimaha wax lagaa weydiiyo haddaadan u diyaarsanayn mise aadan diintaada difaaci karin walaale waxaa wanaagsan inaad qof culumaa mise sheekh mise mataqaanaayo ehluddiin ehel kutaab inaad raadiso oo aad halkaa kala kaashato qodobka labaad wuxuu yahay markay timaado xagga difaacida dhaqanka nin soomaaliyeed baa tahay dhaqan baan leenahay caalamkan aynu ku noolnahay qof kastaba dhaqankiisa wuu difaacdaa brother dhaqankaagana ilaali difaaco anigu hadda ma rabo inaan su'aalihii dib ugu laabto oo deysaan hadalku yiri buugaagii qoraaladii kaa dhacay fiidiyada kaa dhacay walaalayaal anigu hadalka waxaan kusoo koobaya waxa weeye xaaladaadii hadda aad ku jirtay situationka hadda aad ku jirtay iyo qaladaadka kaa dhacay maadaama aad tiri war anigu waan kartay walaala waxaan rabnaa arrintii si qurux badan inaan u dhammayno walaalaha soomaaliyeed oo aad si shakhsiyantan aad isku haysaanna haddaynu xalin karno waa kaalena taas usoo noqonayna okay waaye usoo noqonayna wasiir brazil waa maasanta walaalkii qaaliga okay waaye maga wareejinaa waaye sii daaya aad umaadsataa walaalkay waa hadalo aad iyo aad u fiican oo walaalkunimo ah runaantii qalbiga iga taabtay hal mid ayaan rabaa inaan meesha ka saaro buugga
buuga aan qoray oo Soomaalida 99.99999 aysan akhrinin wax qalad ah. Diin ku saabsan, Islaam ku saabsan, gaal ku saabsan kuma qorno. Waa memoir. Soomaalida in ifanta arrinka meesha u fadhino buugga kuma saabsano. Buuggeygii cidi dood ka qabto waxaa idin dhihi lahaa Amazon ka heli kartaa akhrista. Buugga hal mid ku qoran oo Soomaalida Mareykanka ay ka xanaaqdo kaliya. War maxaa dagaalada sokeeye? War maxaa dhibaatooyinka dhacay? War maxaa qababacdii aa uga sheekaysaa lagu haystaa? Ma sax mise qalad? Ummaddaas meesha ku jirto ayaa uga dhexbaxaya. Inta kale buugga 16 jabtar oo kamid ah wuxuu ku saabsan yahay lottery iyo visa iyo Mareykan soo gelin iyo Kenya ku noolaasho iyo qaxootiga iyo dhibaatadii dhacday dadka xusuustood 2023 Westgate iyo isburburshada waxaasoo dhan ku qoran. Marka buugga aniga waxaan dhihi lahaa qofkii arrinkiisa ku jira waa qof aan buug akhrinin, waxba ka warheynin, waxa isku haysano waa muuqaalo la wareejinayo iyo muxuu ahaa sawiro la wareejinayo waxaas waay. Marka waxaan dhihi lahaa intaas arabid wasiirka iyo wasiir inaan ka dhaho. Ejiyo, hamar su'aal muxuu celin karaa doon raaliya? No, inaad dadka yaa meel jooga. Maa, su'aashu maa. Hadda wasiir hadalkaaga hadlayn adeer macaane, oo ku baryaya adeer macaane. Okay, waay. Kaysa kirigi duul, gariiqaan soo dhawo walaalkay qaaliga, wiil walaalkay aan jeclahay, soo dhawo. Kaysa inaad adeer macaane ka soo baxay. Aad baan ku salaamayaa marna inaad adeerkay, marna walaalkay Ejey, adiga Soomaali ka boo iyo Cabdul iyo wasiirka iyo saaxiibkii gariiqaan mar walaalkay ah. Dhammaantooda salaamayaa. Niyo arrinkan horta anigu dadka hadlayay baan ku ahaa. Lefafka badan ka soo furtay Soomaali Cowboy. Soomaali Cowboy waqti dheer baan la socday. Dad yaro mar dhihi jiray waa caajislay. Waqtiga waan la socday. Muru faras yaro gaaban ka dhiman jiray oo xanuun ka sare kaga dhici jiray. Waqti dheer baan aniga ku xidhnaa. Wii waxaan dhihi jiray boombalo u soo garo mar buu bahal yaro ifaya u soo gadayo. Ta dhaqaaq weyd mar bahalay ku orodo wareegihii dhaqaaq weyd hadana yoodinka ka faalooday baan ahay ilaa abaad isticmaasho orodka waa galay Soomaali Cowboy dadku su'aalaha markii cabaar ku wadaan anigu waxaan doonayaa su'aalaha gaagaaban inaan ku weydiiyo hadalka aan ku dheeraado ma rabo horta Soomaali Cowboy anagu wiilkayga baa tahay kow oo anaga dhiigga dhicaan baan u kaala yala iyo dhaasho mar difaaca dalkayga aan ku wognahay oo nin Soomaalinimada difaacaya oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed difaacayata laakiin walaal waxaa jira waxaynu nagu dhalashadeenna iyo dhulkeenna iyo qiimeyneyna kala weyn oo ah diinteenna markii xagga diintii timina Soomaalidii dad fara badan baa ka faa'iidaystay anigu waxaan idhi waxaan qabaa maalintii horaan idhi imaga hadday ku haystaan wax oo dhalinyartu isku haysto waddan bay wada joogaan isu tagaan Soomaali Cowboy-na ka qanciyo oo intay soo yimaadaan yiraahdaan war waxaasa khalada iyo waxaasa tiri iyo waxaasa garanaysay dee qofnimadaadi iyo wadaninimadaadi hoos keenaysa horta Soomaali Cowboy inaga walayna ku dhaxdhashay dhaxdhashadu ma aha oram kaliya inagu dhaxdhashay waxaa jira dad inagu dhaxdhashay oo deegaanadooda qayb tii xagga Itoobiya xukunto oo dowladeena ka tirsan oo dhinac walba ka tirsan oo mar walba inaga inagu dhex jira saad ogeed ba gabadh oromaa baa jirteenikeed oromaa ahaa aabeed oromaa ahaa hooyadeed oromaa ahaa suusaaraha dalka Soomaaliya isku soo saraxday ama madaxa dalka Soomaaliya waa tii laga diiday horta inaga walaynu ku dhex jiraa markaynu xaggan marka diinteena u soo noqdee inaga walaynu ku dhex jiraa siyaabo fara badan ba walaynu ku dhex jiraa laakiin walaal waxaan kugu haystaa waxa weeye xaggii diinta qofka bilowaadankaana hadda in yar waan ka maqnaa markii dad kale ahayd warkaadkaas ay ka dhacay kulli deegoogooska waan daawan doonaa oo aad qiratay laakiin anigu waxaan qabaa waa jiraan dad muslim qof markii hore muslim ahaa oo ay qurbaha anigu ku noolaa jarmal baan joogaa qofku markuu waddanka soo galo oo iskool la geeyo arday badan oo magaraasa wadamo fara badan kasoo jeedaa la keenaa oo muslim ah marka waxaa jira dad iskoolada maadada qayb iskoolada diinta lagu dhigo oo ta muslimka lagaga faaloodo oo ardayda lasoo kicinayo oo ta kristanka lagaga faaloonayo oo ta juhuuda lagaga faaloonayo xiisad baa jirta marka anigu waan idhi aniga laftigeyga kiniisad waa laygeeyey weliba mid shiicaa baa ka dhex adimay oo kusoo darsaday doodayda anigu waa liigay marka hore waan diiday albaabka markaa marayay laakiin walaal fiyooyadaadii waan daawaday in ingiriishkan iskuma wanaagsanin ilaahay baa runta jecel xoogaasaa iskuma wanaagsanin laakiin walaal waxaad iga jaahil saartaa anigu waxaan kaa doonayaa soomaalidu sadar muuqo su'aal ka dhammaytaada adiga soomaalidu waxay isku fahmi lahayd hal system
وروحي خلد واي قد لا إله إلا الله محمد رسول الله إنك بقف دين تسلا كبحي أوك إن سومالد والله إنما دكوك تكو إنتاي وقف كاشاهات إسلام إنو يهي أميسيين قف كشالك دين تشي قلبي بيسيو قلوب تسو أي دعيفتاي أو دين تكبحي ما أنت لا إله إلا الله محمد رسول الله ورنكرا إلهي القرآن كسيو نوكو شاي قف كصواب توحا وسمي وينو دليلو سميا دليل كين عاوة سيكتو حتى ورخلط باي قد عاي دادك هادا كوغر عاينا وانا إلهي برنت الشعب ني ولالو وحان تشعلا هاي هدي تلاد عيقا قادر سويلة شاد سايسان إيا هدي قبا سومالي دو ويدي كل حد هالشي نهادا نوا بدأر كسو أرهبا بدن بالغاية شدي ورا ما باليبا شبوت وا كل حد لالانا ويلا ارقيسا إلا ميلو بشاكتي برقا وحان كاربا هدي يقونا إدقيسينا يان هدو قناد إدقيسينا علم ويدي اللي تشوكتا أديك يا علماء يا اللي بدأ يقول أنت سرعان وبيت إلهي سلطك تان يجون واحد يجوا كهدون يان إن أتكن عيشه واحد يجوا واحد استانا أي كهغن عيان هذا هو أنت هون قف كان هالشهادة دليل هاللوس وتشدي واحد اسمه شرتو كليه واحد لوب هاي اللي بدنا نسكور تبعتان شن سنكور في دو دين تسين لقوا واحد استانا لقوا دعوة وهذا تي في سكالية ويان حس هذا القضية سحب مشيته maxaatri kaayse muqal waa oo ayan xisso hal qaysa aw shan sano ka hor diinta lagu haystay ka faaloonaysay mar Soomaali diinta kugu qabsatay ayan xirsi wiligay afkay kuma soo qaadin hal muqaal oo lahayo anoo ayan xirsi sheegayo ma taageeray ma aboole ayan xirsi way saar nafta ugu keeno dhijeen diin ma haysto wax adoo waray civil Soomaaliya ka qaaday ma dhayn waxaas waxaas fiiri maya waa ben dadku wixii leeyihiin Soomaali ka boy waa arkay kuwa aad bara bulshada been la dhex wareegayo leh waa ayaan xisn number 2 kuwa dhahayo waa arkay marka muuqaalkii kaysu uu sheegayo waa anoo la hadlayo siyaasal degan oo maxamed eedaan anoo dhahayo xitaa ayaan xisn number 2 ayaa lagu tilmaamay intaas wadka ayaan xisida fiidiyoga soo jira Soomaa lagu tilmaamay anoo dhahay ha marka walaal adiga hadda anaga dhalinyarta Soomaaliyeed wadoogtay kobantigaaga shee kugu taageerto meel kastaba walaalo waxaan dhan shaw soo af qaan ee jeewa jagoonin aad Soomaalida ugu wanaagsan wanaalna ka dhalinyarta balanbarwanka uu ah adii ee jeey iyo dhalinyartaas inta tiraacdan ma naga qancin kartaa idii kowaadada fadhiyada tarawrana qaladkaas aga dhacay idii kula maxaad ugu haystaan wadaninimadeeda marka waxa noo cadaan sinay oromo la soo diray yihiin oo adiga kuleetiga ka laalada wadaninimada ka soo jeeda waa qofka dumar ashaatay uu daliilkii keenay wadaadadu way yahay daliilkii weyn la yimaadaa daliilku waa keenay Soomaa iyo wixii ku kalifay marka hadda waxaan u baahanahay si iyaguna kaaga hadaan in aad soo fadhiisataan baa taa doodan iyo waxan bay taa iska deesaan ii imaada oo meel dhaxan isugu nimaado ee jeeyagana la hadlo qof wadaada hal balamiyo ama gurigaaga ku yimaada ama guriga ejey ama meel masaajida walaalkii gariiqan wuu ku jiraa wasiir wuu ku jiraa AJ family wuu ku jiraa AJ waxa ogolahay addresskeega inaa farta ka saaro meesha aad deganahay waa dhul baadiye ah laakiin guri haddii wadaadada rabaan inay saxdaan shan qol anfacay wuu yalaa walaalkii kaysu waxa rabay ma aqaan inaan Sheikh Cumar maqleysay in kale markii aan qadka ku soo biirnay hal saac ka hor walaalkii Sheikh Cumar meesha joogay Sheikh Cumar si fiican uga shakeysanay oo yiri qalad hadduu dhacay qof muslimna tahay ma ka toobad keentay oo aan haa iri qaladaad way jiraan midka fiidiyowga kaliya ma ahan ee mid laga yaabo inaad daraad galay shalay galay bin aadina leeyahay ilaahay un baan qalad gelin soo taas ma sax ma aha sidoo kale sheekha kayse ma aqaan inay joogtay in kale waxaan weydiiyay muqaal la wareejinayo oo qamri ku saabsan oo aan bari ka ahay sheekha wuxuu yiri cid alaali cid wareejiso oo soo dhigto ayadana waxa uu banaanu yiri oo maleen hadaan qaldaneen toba u banaan in qofkaas dimbigaas ay galeen ayaga aad iyo aad baad u mahadsan tahay anagu hadeerta soo sida EJ maqlasaa ninkaas kalsooni uu muujiyay suwaan Soomaali ka buu ka galay waxa diyaar u ahay inaa adreska siiyo wadaadada xitaa gaariga soo qaadi lahay vanka inaa u dir waxa soo dhan anaa diyaar la wax dambool la isku haystaabe maba jirtaba inta hadaa diyaar la tahay iyaga weyn laga helaa hadaan la soo dirin okay wax yar isiyo galada horta walaalkii gariiqaan asina horta keyse inaad erkay qaaliga ah garaadka waa maasanta inaad ermaan aleha ku sharfo waxaan ku soo qabtay waxa ahayd waxaan ku arkay adoo Soomaali cowboy oo video ka soo qaatay adoo ka hadlayo maadaama ay kugu jirtay doubts ay kugu jirtay maanta doubts ka wajahda wiil walaalka inaad erkay aqalkiisa joogta meesha noqof ka xigta malahan
هذا ترى إيجي وقولك نجحر وحكي نكاد جدا مي ولا الكابانة